baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta meel mariyay miisaaniyadda sanada 2021 ee dowladda Hirshabeelle, sida uu ku soo waramay wariyaha Jawhar Cabdishakuur Shaasha. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ayaa meel mariyay miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabeelle. Ka hor ansixinta miisaaniyad sanadeedka, wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Yuusuf Qaamuus ayaa baarlamaanka u sharaxay miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabeelle kana codsaday inay meel mariyaan. Wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, baarlamaanka sharafta leh, waxay idiin soo gudbisay sanadkan 2021 miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay soo diyaarisay. Sanadkan 2021 waxay gaaraysaa 20,970,784 oo ku dhawaad 208 ah. Xogayaha joogtada ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle ayaa baarlamaanka u akhriyay codsi ka yimid madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, kaasi oo ku aadan meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabeelle. Ku guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Jawhar, og madaxweyne ku-xogeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Jawhar, ujeedo codsi ansixin miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay u soo hor dhigtay kalfadhiga golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle taariikhdu markay ahayd 7/12/2021. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanadka 2021. Haddaba annaga oo tixgelinayna horumarinta nidaamka dowliga ah iyo dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee dahor yaalla, waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hor 31 December 2020. Mahadsanidiin. Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sharaxay ahmiyadda ay leedahay meelmarinta miisaaniyad sanadeedkan, waxaana baarlamaanku uu ka dalbaday inay cod gacantaaga ku ansixiyaan. Ugu dambeynna, xildhibaanada ayaa gacanta u taagay ansixinta miisaaniyad sanadeedkan. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan ayaa ku dhawaaqaya natiijada meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda Hirshabeelle. Xildhibaanada hoolka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa ogolaaday 71 xildhibaan waa ogolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday 2 xildhibaan, waxaa ka aamusay 1 xildhibaan. Wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabeelle Xildhibaan Yuusuf Qaamuus ayaa uga mahad celiyay mudanayaasha baarlamaanka meelmarinta miisaaniyaddan. Anigoo ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaan u mahad celiyaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh amba qiimaha badan ay u ansixiyeen. Aad baynu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay waqtiga gebagaba marayo, aad bay uga shaqeeyeen inay ansixiyaan miisaaniyadda 2021. Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celiyaa baarlamaanka sharafta leh. Ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2021 ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku soo beegmaysa xilli maalinkii shalay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen miisaaniyad sanadeedka 2021. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jawhar.